xukuumadda soomaaliyan ayaa mar kale si adag u caddaysay inay kasoo horjeedo qaraar ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobey kaasi oo muddo kordhin loogu sameeyey xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya isla markaana dhiirri gelinaya in dowladdaas soomaaliya ay la shaqayso kooxa wantaa ku sugan magaalada laascaanood war-saxaafayeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee somalilan ayaa lagu sheegay in qaraarka golaha ammaanku uu faragelin ku yahay madax banaanida somalilan sidaa daraaddeed aanay suurtagal ahayn in go'aankaasi ka fulo amba ka hirgalo gudaha somalilan xukuumadda somalilan waxaay si adag uga soo horjeedaa faragelinta qaawan ee xaaladda magaalada laascaanood uu ku leeyahay qaraarkii golaha ammaanka ee qaramada midoobey ee tirsigiisu yahay laba toddoba ebirshan ee koob iyo soddonkii bishii oktobar laatan ka soo baxay labada kuniyosdey labaatanmuddokudhinta loogu sameeyey xafiiska qaramada midoobey ee kaalmada soomaaliya ee magiciisa loo soo gaabiyo amsom tixgenila-aanta duruufaha dhabta ah ee ka jira madaqadan iyo madax banaanida somalilan waxay halis ku tahay inay wiiqdo hadafka golaha ammaanka qaramada midoobey ee ah ilaalinta nabadgelyada caalamigaah bishii februari ee labada kun iyosaddex iyo labaatan maleeshiya beeleedyo taageero ka helaya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamul goboleedka puntland oo xubinka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa si sharci darraa ku qabsaday magaalada laascaanood ee beriga somarilan toddobadii juun golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa soo saaray bayaan arrintaasi ku saabsan kaasi xubnahooda ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan falalka kicinta ah horinta colaadaha iyo hadallada xanafta leh si loo dejiyo xaaladda dib na loo soo celiyo kalsoonida iyo in la abuuro jawi nabadeed tan iyo markii uu soo baxay bayaankaasi maleeshiyabeeleedyada oo ay taageerayaan soomaaliya iyo buntland oo qaybkaa soomaaliya iyo kuwo kale ayaa marar badan ka hor yimid awaamirta golaha ammaanka waxaa xusid mudan in bishii augost ay maleeshia beeleedyo xoog kula wareegeen meel soddon kilomiter u jirta laas caanood halkaas oo ay ka geysteen fala lid ku ah xuquuqa insaanka oo ay kula kaceen askar iyo dad rayid ah oo ka mid aha ciidamada somalilan kadib waxay ku dhawaaqeen in dhulkan laga dhisayo waxa loogu yeedho maamulku meelgaada falkaasi oo ahaa mid aan sharci ahayn oo sagaal iyo tobankii oktobar ay dowladda federaalk soomaaliya si rasmi ah u soo dhoweysay oo ay ka go-an tahay inay taageerto inkastoo soomaalilan ay leedahay awood taariikhi ah oo oh, madax bannaan oo oh, ku saabsan gobolkaasi qaraalka tirsiguusu yahay laba toddoba ebershan waxa uu ku guuldaraystay inuu qiro falalkan lidka ku ah awaamirta golaha ammaanka iyo saamaynta ba-an ee xasilooni darradu ay ku leedahay geeska afrika taa beddelkeedana qaraarku wuxuu si khaldan u daliishanayaa dadaallada ay dowladda federaalk soomaaliya ku raadinayso dib u heshiisiin beeleed heer degmo heer gobol iyo heer qaran si xal nabadeed loogu dhammeeyo khilaafka laascaanood iyo nawaaxigeeda waxaa kale oo ay si khaldan u tilmaamaysaa gobolka sooley somalilan oo ay laas caano ka tirsan tahay iyadoo ku sheegaysaa gobolka waqooyiga soomaaliya sifayntan iyo ficillada cawowtinimada ah ee lagu taageeraya dowladda federaalk soomaaliya iyo adeegsiga magacuyaalka ah ee kasoo horjeeda xuduudaha jira ee madal ay somalilan cod ku lahayn kasoo baxay waxaay sii hurinaysaa colaadda waxayna jebinaysaa mabaadiida asaasiga ah ee golaha qaramada midoobey xukuumadda somalilan waxay si adag u caddaynaysaa inaanay soomaaliya iyo maleeshiya beelad midna ka tarin ama sheegan karin laascaanood oo ay hadda haystaan aqbalaadda soomaaliya ee ku dhawaaqidda maleeshiyadaasi waa weerar badheedh ah oo lagu soo qaaday qaranimada somalilan taas oo kabcasay <muchas> muddo ka badan soddon sanno waa wax laga naxo oo khatar ku ah xasiloonnida deegaanka iyaga tallaabooyinkan halka dhinac ah ee soomaaliya ay ku doonayso inay ku calqaleyso xaalada hadda taagan iyo taageerada qabashada sharcidarrada ah ee dhulka somalilan waxay ka hor imanaysaa baaqyada soo noqnoqda ee qaramada midoobey oo uu ku jiro qoraalka tirsigiisu yahay laba toddoba eber shan ee ahaa in dhammaan dhinacyadu y isxakameeyaan oo ay wada hadal nabadeed ku dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya tallaabooyinkan looma dul qaadan doono waana inay si adag u cambaareeyaan beesha caalamku ayaa lagu soo gebagebaye warsaxaafeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda